waxaad tijaabin doonaa dadka ku hadla luqadda carabiga inay akhrin karaan oo ay fahmi karaan luqadda Soomaaliga laakiin ka hor hadii aad jeceshahay fiidiyowyadan waxa jira fiidiyowyo sidaan oo kale ah oo aan sameyno xor ayaad u tahay inaad jeceshahay oo raac like and follow na dhe dalbo he hit him darbo it's yogurt مثل درب دربو فارسي او فارسي it's food كياس I think it means like those bags, small bags. Kiyas, it's a way. Salon. Oh, kifak. It's the sister of Salam. waxaa jira 200 boqolkiiba ereyada af Soomaaliga ee ka soo jeeda afka Carabiga. Taasi waxaa sabab u ah xiriirka taariikheed ee ka dhexeeya qurumahaas. Tani ma noqon kartaa sababta ay Soomaaliya u tahay waddan carbeed. Haddaba wixii taladaada qaybta ka